wax allaala iyo wax gacanta ciidanka ku jira ciidanku awoodi kariyo ciidanku kari kariyo waa la idinla garab taagan yahay way idinla garab taagan yihiin wayna idinku taakulay doonaan ciidanka ilaahay waxa nagala raba garasho dib waxa mahad oo dhan u sugnaataa allah subhanahu wa ta'ala oo saacadan ino suurta galiyana halkaan isugu nimaado sidoo kale waxa aydana mahad u sugnaatay dhamaan ciidamada qaranka shacabiga soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xureynta deegaanka oo caawa ayaga awgood aan halkan u nimid waxaan isleeyahay runtii way fiicneeday waqti ka munaasabsan waqtigan oo wajiyadeenoo dhan is arki karaan inaan nimaado laakiin nooma suurta gelin aydana waqti kalean dib isugu soo laaba doonaa ma noqon doonta idanka ilaahay waqtiga ugu dambeeya oo aan halkan ku wada kulanno waqtigan meelo kale iyo waqtiyo kale ayaan wada kulmi doonaa haddii ilaahay ogolaado aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan caawa halkan idinkugu nimaado idinkugu yimaadiin mas-uuliyiintii dowladda oo qaybaha kala duwan ee dowladda ku jirtay waxaan isleeyahay dabcan waa dareemi kartaan ahmiyadda iyo muhiimadda aad leedihiin waqtigan inaan idin nimaado oon halkan idinkugu nimaado waxaan allah subxaanah wa tacaala ka baryaynaa guud ahaan in allaala iyo intii dagaalkii lagula jira nimanka mujrimiinta ah ku shahiiday inta ku dhaawacantana waxaan leenahay allah subxaanah wa tacaala ha caafiyo wax ka wanaagsan qofka bini'aadmiga oo uga wanaagsan xurriyadda iyo abniga inay jirto uma malaynayo naf kasta ee bini'aadmiya waxa ugu horreeya ee inay hesho ay muhiimka tahay waa abni inta ka dambaysa kadibaad ka fikiri kartaa cunno kadibaad ka fikiri kartaa caafimaad kadibaad ka fikiri kartaa nolol kale iyo horumar kalena kadibaad ka fikiri kartaa laakiin abni haddaadan haysan oo xurriyad aadan dareemayn waxaad ka fikiri kartaa haba yaraatee male amba beer joog amba ari la joog amba geel la joog amba magaalada joog amba baabuur wad waxa ugu horreeya ee inaad hesho aad u baahan tahay ee naf kastee bini'aadmiyahu u baahan tahay waa abni waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad garataan abniga laga sheekaynaayo inuu ku jiriyo gacantiinna iyo gacanta ciidamada qaranka waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad garataan inaad garab istaagtiin ciidamadiinna qaranka si aad isaga dulqaadaan nimanka arxanlaawayaasha ah muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay meeshaan waa ka kicinnay ayadoo la iskaashanayo ayadoo wada jir la yahay ayadoo ciidamadii qaranka qaybo hore kala duunaay gobernatoorihii gobolka iyo saraakiishii qaranka taliyihii ciidanka dhulka guud ahaan taliyaashii qaybaha iyo heerarkii kala duunaaye talisyada ciidamadu ayagoo iskaashanaya iyo adinka iyo dadka shacabka ah oo runtii u adkaysa waaye damiir laawayaashaas ayaa laga kiciyey waxaan rabnaa marka laba arrimood ba inaan ka fikirno waa marka koowaad horta deegaankii laga kiciyey si mushkiladahoodii iyo arxan la'aantoodii aysan ugu soo laaban horta inaan ka fikirno waa lagama maarmaan oon iska celinno oo mar dambe aanankaanan u ogolaan gurugeenna in nin nala miduhu iyo nagala baxiyo bannaanka naga jiifiya oo isugu jiifto horta inaanukaana u ogolaan waa marka koowaad marka xigtana midda inaan ka fikirno u baahan waxay tahay cariirigii iyo ciqaabtii uu ku haayey hooyada soomaaliyeed iyo aabbaha soomaaliyeed iyo wiilka soomaaliyeed ee gabadha soomaaliyeed ee deegaanka aan hadda ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeran ku nool ayuu weli ku hayaa hooyo kale iyo aabba kale soomaaliyeed inuu sii dul saarnaada haddaa ogolaana ka warrama guriga kugu dheggan hadduu holco waxa aad sugayso gurigaaguna inuu holco waa soo ma mushkiladda marka hooyada soomaaliyeed iyo aabbaha soomaaliyeed ay ku hayaan haddaanan kaanan iyo iskaashanna hadda aanan kaanan uga daba tegin waxaa qasab noqonaysa inuu hooyada iyo aabbaha halkan joogana uu dib ugu soo laabto soo ma waxaa la rabaa marka deegaankan waa deegaankaad ku dhalateen waa deegaan soomaaliyeed waa deegaankaad u dhalateen waa deegaanka cimrigeenna inta aan jirna aan ku noolaa doono iyo dhammaan deegaanada soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inaan ugu noolaadno xurriyad inaan ugu noolaadno si abniya taasina waxay u baahan tahay in layska kaashado waxay u baahan tahay in gacmaha laysqabsado ninka waqooyi kaa jira iyo kan galbeedka kaa jira iyo kan bari kaa jira iyo kan koonfur kaa jira waxay u baahan tahay in iyo gacmaha laysgashado si saaxiibtinimo ah soomaalinimo ah damiir iyo dadnimo ay ku jirto laysu kaashado midka kale ee ay dul saaran yihiinna iyo looga daba taga laga dulqaado idanka ilaahay si hooyooyinka soomaaliyeed abniga caawa hooyada bacda joogta ay dareemayso si kuwaasuna ay u dareemaan ciidamada qaranka waxaa iga dambay doona dabcan mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha socota oo qaybaha kala duwan ee dowladda ka socota oo wasiir gaashaandhigu uga horreeyo laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego abnigu cid gaar uga shaqayn karta ma jirto ciidamada qaranku
هدي آدان هدو كهر سعانا دابا سعانا دينا سعانا لنا قرب تاقنين وحا الله لأي وحا أود أدليدهين إيا وحا حق أتهيسان أود أدوح معنا ما سمينيس وعربا مركا إذن كإلهي إذن كحوق دالك سوماليات إيا قودهان قرنك وحو تاقن يها قرب كين قارهان إذن كحوق دالك سوماليات إيا هيدها أبنك كلا وحا الله لأي وحا يكاري كران وحي لمديهين قرغان هذا أدقعان تكو هيساتان مال إذن كمجران wax allaala iyo wax gacanta ciidanka ku jira ciidanku awoodi kariyo ciidanku kari kariyo waa la idin la garab taagan yahay way idin la garab taagan yihiin wayna idin ku taakulay doonaan idinka ilaahay waxa naga la raba garasho waxa naga la raba saaxiibtinimo iyo isku duubni waxaan filayaa deegaanada mararka qaar kor waxa laga yaaba dadka ehelka ah ee walaalka ah ee Soomaalida ah ee isdegan ee wada degano mararka qaar kor in isku dhacyo ka yimaadi ni walaalka ah gurigaaga aan qaadanay baabuurkaaga jidka mara aan waxba ka rabin arigaaga moorada ku jira aan waxba ka rabin geelaaga aan ka qaadanayn xabad inaad iyo qaadato adisho marka qaar kore dhacda Soomaa taas waxa la rabaa hadda kadib inaysan soo laaban yaa mudan waxa mudan naftaada iyo maalkaaga midka u soo jeestay inuu si baadila ku qaato taas ayay waajib muqaddas tahay in xabada lagu rido laakiin ninka Soomaaliga ee walaalkaaga ee kula jooga kale dhinac u doonyaha ka xigiyo waa nidaam darro waa sharci darro waa qaab darro in la dagaalamo taas waxaan rabnaa in la ilaaliyo xabadeena waxaan u baahanahay hal dhinac inuu jeesato oo ah nimanka sharwadayaasha ah oo dhiiga ummada Soomaaliyeed iyo dheefta ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogan baneestay ciidamada qaranku way idin horkici doonaan adinkana waxaa la idin ka rabaa inaad daba kacdaan hadii Ilaahay ogolaado aad iyo aad u mahadsantiin salaam calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed